ninkani u dhashay dalka Komba ayaa la soo badbaadiyay kadib markii uu 4 maalmood ku xayirnaa laba dhagax dhexdood kuwaas oo ku dhaxdhacay maalintii xadda ninkani ayaa markii arintaas ku dhacday waxa uu salaada kibriga ka raadinayay dhagax ku yaala dhur buuleley ah oo hoodka dhexdiisa ah Simbora ayaa simbiro xooday isagoo damacsan inuu qabsado toosh uu watay oo kaga dhaxdhacay sida ay sheegeen booliska ka hawlgalay goobaha wqooyi galbeed ee Batmin 26 jirkan oo ay ka dhamaatay raashinkii iyo biyihii watay ayaa la helay maalintii salaasada kadib markii qoyskiisu bilaabeen inay raadiyaan hawlgalkii goobtaasi laga soo saarayay ayaa socday muddo 10 saacadood ah waxaana ka qayb galay ilaa 200 oo kamida shaqaalaha gurmadka saraakiisha ayaa sheegeen hadda lagu daweynayo cusbitaal maxalli ah isagoo arintiisa warbaahinta u sheegayna wuxuu yiri ugu dambeyn nolosha waan ka rajo dhigay haddaan tuuri haysan lahaa waan istiri lahaa ayuu yiri Master Bor oo ka hadlaya muuqaal laga soo duubay salaasadii kibliga ee uu ninkani soo guranayay ayaa loo isticmaalaa bacriminta beeraha waxaana aada looga jecel yahay dalka Kombiya oo ka mid ah wadamada ugu saboolsan koonfurta bariga ee qaaradda Aasiya Master Bor oo ku dhaxayna dhagaxyada buuraha lagu magacaabo Charish ayaa waxa ugu dambeyn helay saaxiibadii oo inta badan u imin jiray si uu salaada ula soo gurto aniga iyo saaxiibaday aniga saaxiibkay waxa uu ahaa nin caata markii uu ka soo dhex xulushay dhagaxyadii wuxuuna igu yimid meeshii aan ku jiray ayuu yiri Bor kooxda gurmadka degdega ayaa goor dambe tagtay halkaasi balse markii ugu horeysay waxay ku guuldareysteen inay ka soo saaraan maadaama meesha buur godkeeda lagu galo ay tahay mid aad u yar hase yeeshee koox kale oo badan ayaa goobta lagu geeyay diyaarad helikopter ah si ay gacanta uga geystaan badbaadinta ninkaasi xaaska Master Bor oo lagu magacaabo Keen Sot ayaa warbaahinta u sheegtay inay seegeeda laga daweeyay dhaawacyo ka soo gaaray madaxa jilibka iyo waliba xabadka Master Sot ayaa sidoo kale u mahadcelisay ra'iisul wasaaraha Kamdoonia Hunsed sida uu ugu soo diray gurmadka isagoo qoyskiisa siiyay deeq lacageed oo gaaraysa $2,500 taliyaha booliska ee waddankaasi ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegay in hadda la mamnuucay korida buuraha si looga hortago dhibaatooyinka noocyadiisa kala duwan Xamse Jaamac Xuseen wararka Star